wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland mudane Boos Mire Maxamed oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa isla markaana xubinka ahaa wafdi ay dhawaan xukuumadda Soomaaliland u dirtay xaalu helitaanka shaqaaqadii ka soo cusboonaatay deegaanada Ceelafuina gobolka Sanaag ayaa maanta ka hadlay halkii marayso arintaasi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa aad iyo aad baa labada gudiba noola shaqeeyaan wanaag baan halka ka galnay guushiga aanu madaxweynaha iyo dawladda Soomaaliland daqiiqad kamay fariisay waxa aad baa loo degudeena waa leeyahay labada reer gudeedii waa la sharkay tiribkan si aan sidii hore ahayn in loo galo oo loo dadbadsado baa la doonayaa dad ee lagu wada kalsoon yahay haddii aad noqoto mashaayikhdeena waaweyn ha noqoto haddii muxtarimku ah Soomaaliland inay kuwa aad iyo aad baa loo danayn in ay galaan oo weliba aan ahayn beelaha dayo ugu sahaya balaas ayaygu mustaqbalka ka noqonayaan aan ugu dambeyn u sii marinayaa fariin ama dib ku sii celinayo dhiga doonaya siyaasad ama de kursiga Maxamed Kaahin ama kaygo kale ama wax kale oo dhaqaale aba ka doonaya inaanu u sii dhex marin dhiga dadka Islaamka ah oo sistamada kale wax lagu doonin jiray wala doonan karaa sistamka uu ku doonto ilaahayna waxaan uga baryayaa inta wanaag ka gashan in wanaageeda siiyo cidda xumaanan waa bil ramadaane uu degdeg iyo jisaagood ka siiyo waxa weeyaan wixii meesha daminaya unbaa ilaahay iyo ummadiisuba jaay taageersan tahay uma baahna in la sii fogeeyo arrinta eelfu inshaallah waa arrin qaranka dhaawac ku ah waa arrin ummadda Soomaaliland oo dhamee ka wada naxdo sidana ay dadku u danaynaysaan waa ogeyd inta jeer soo noqnoqotay arrintaasu sulh wixii wax ku taraya mooyaan in la isugu jajawaabo miidiyaha iyo sida imika ba dhacday arrintu meel aan ahayn loo bedelo oo provocation lagu sii sameeyo ummadda nabadeeda ama laga sameeyo dilaalis ama laga sameeyo wax kaloo cunfi oo dadka sii kicinaya leeyahay ha looga fogaado cid walba ha noqoto cidii gelaysa arrin dhaqan ma rajo yahay dowladdu waxay ku leedahay maaha awaamir arrinka dhaqan waxa dhex gala dad dhaqana loo diraa ama mashaaya culimada diin baa loo diraa qoladaas ay go'aannadiisi gaadhay go'aanna dowladda xaggeeda ka soo fula maaha go'aannada markay gaadhaan wixii fulina badi dowladda looga baahay ciidamada qaranku weli way joogaan meeshii dowladdu inteeda way haystaa laakiin ummadda kale gelaysa dowladda maaha waa ummadda Soomaaliland unbay u taalaa intii gelaysa ay isku raacaan weliba beelaha iyaga halkaas ku haya Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.